halkani waa daaus news daawadeyaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xilligan waxyaabaha idin soo gudbin doona waxa kamid noqon doona maxaa ka jira in ciidankii dawladda federaalka Soomaaliya ay isaga bixeen deegaanka Masagway ee gobolka Galgaduud kadib markii dhawaan koox ka tirsan al shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen deegaankaasi waxaanu eegi doonaa xogta laga helay gudaha deegaanka Masagway iyo jiritaanka in ciidankii dawladdu ay faarujiyeen deegaankaasi waxaan kaloo daawadeyaal idin soo gudbin doonaa maxay ka dhigan tahay hubka tirada badan ee shabaab ay mar kale soo bandhigayaan oo ay ka qabsadeen ama ay ka soo rarteen deegaanadii ugu dambeeyay ee ay duulaanada ku qaadeen oo ay ku jirto Masagway cadad intee leeg oo hub ah ayaa shabaab gacantooda soo galay kadib weerarkii Masagway si guud ayaan u eegi doonaa iyo weliba shakiga xoogan ee markaas dawladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid dadka baraha bulshada wax ku qoray ay u jeedinayaan oo ay ba ku tuhmayaan in iyadu markaas ay u fudeynayso qaadashada hubka ee kooxda Al-Shabaab maxaa dawladda federaalka Soomaaliya la gudboon xilli shabaabku ay sii xoojinayaan duulaanka ay guulaha ka gaarayaan oo ugu dambeeyay kii Masagway ka dhacay muuqaalkan ayaan si guuda wadeel uga eegi doonaa xaalka deegaankaas iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa wali soconaya waxaan ku bilaabayaa warar kala duwan ayaa laga helayaa deegaanka Masagway ee gobolka Galgaduud inkastoo ilo wareedyo qaarkood ay soo warinayaan in deegaanka ay faaruujiyeen ciidamadii dawladda federaalka Soomaaliya ee markii horeysa lagu daabulay deegaankaasi wararka la helay xoogood ayaa waxay markaasi sheegayaan in ciidankan ka tirsanaa kuwa dawladda federaalka Soomaaliya qaybtoodii ugu dambeeyay ay maanta isaga holeen deegaanka Masagway xilli maalmihii la soo dhaafay ay soo baxayeen xogo tilmaamaya in ciidamadu ay wadeen qorshe ku aadan ka guurista ama ka bixitaanka deegaanka Masagway Masagway ayaa waxaa ku sugnaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo u badnaa ciidamadii lagu soo toobaray dalka Eritrea oo dhawaanba uu Muqdisho ka sagootiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Masagway waxaa loo geeyay inay markaasi bilaabaan dhaqdhaqaaq la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud waxaana lagu soo warramayaa in ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ee ku haray deegaankaas ay qaateen go'aankana inay markaasi halkaasi ka baxaan lama xaqiijin karo tan ay tahay amar sare oo ka yimid taliska ciidanka xoogga dalka iyo in markaas uu yahay amar ama go'aan ay qaateen saraakiisha iyo ciidamada ku sugan deegaanka Masagway ee gobolka Galgaduud Masagway maalmo ka hor waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaas ay ku qaadeen waxaana dagaalkaas uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee muddooyinkan dagaaladii dhacay isla markaana ahaa kii ugu badnaa hub ay furtaan kooxda Al-Shabaab sida xogaha qaarkood ay tilmaamayaan dagaalkii ka dhacay Masagway waxaa lagu dilay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka kuwaas oo isugu jira ciidamadii laga keenay dalka Eritrea iyo ciidamo ka tirsan kuwa gorgor waxaana shabaab dhimashada dagaalkaas ay ku sheegeen inay gaarayso askarta iyo saraakiisha lagu dilay in ka badan 70 waxaana sidoo kale ay maalin kadib soo bandhigeen hub iyo gaadiid tiro badan kuwaas oo ay ku sheegeen inay yihiin waxyaabaha ay ka soo qaateen deegaanka Masagway hubka shabaabku ay soo bandhigeen oo sawirada laga dheehanayay ayaa waxaa ka muuqanaya markaasi hub iyagu aanba horey loo isticmaalin oo ah kuwo cusub sida ka muuqanaya sawirada waxaana hubkaas dabcan ay ka yimid yihiin hubka dawladda federaalka Soomaaliya ee u daabushay gobolka Galgaduud si markaasi loogu weeraro dhulka ay joogaan kooxda Al-Shabaab waxaana wararku ay sheegayaan in shabaab gacantooda uu galay hubkii ugu badnaa tan iyo markii ay duulaanada ku qaadayeen deegaanada kala duwan Masagway horey ayay u weereen kooxda Al-Shabaab mar labaad ayayse ku laabteen waana sanad gudihiisa weerarka waxaana markaas labada jeerba ay qaateen hub aad u tiro badan sidoo kale Masagway dhalashahan waa dhulku uu ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya taas ayaana loo badinayaa kula laabashada kooxda shabaab ay kula laabanayaan deegaankaasi waxaa kasii horeeyay weeraro kale oo lagu qaaday Galacad iyo Budbood oo iyana ay degto isla beesha waxaana labadaas deegaanba horey looga qaatay hub fara badan askar iyo saraakiilna waa lagu dilay shabaab hubka tirada badan ay furanayaan ayay horeyba u sheegeen inay tahay waxyaabo ay ku tashtaan saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen xilligan in iyagu aysan maamuleen dekad ama garoon markaas uga soo degi karo hubka laakiin ay ku tashanayaan hubka yaal saldhigyada ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya taas oo dad badan maad iyo wax lagu qoslay ku tilmaamayeen laakiin sida muuqato shabaab waxay heleen hubkii ugu badnaa qaar ka mid ah dadka wax ku qoray baraha bulshada ayaa si weyn markaas dood uga keenay sababaha soo celcelinaya shabaab hubka tirada badan ay qaadanayaan 13 bilood ku dhawaad ayuu soconayaa howlgalka markaas lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab dhul badan oo baaxad leh oo muddo sanooyin badan ay ku sugnaayeen ayaa laga saaray laakiin iyaguna ma ahan kuwo quustay oo dib waxay u soo qaadaan weerar rugaal celis ah kuwaas oo geysta khasaare xoogan
شباب ayaa la aaminsan yahay inay gacanta ku dhigan hubkii ugu badnaa tan iyo markii ay ka aas-aasmeen bageeska Afrika waxaana hubkaas xoogiisa ay heleen tan iyo markii uu bilowday kacdoonka iyaga ka dhanka ah kooxda inkastoo jab xoogan lagu gaarsiiyay dagaalka haddana iyadu waxay waartaa faa'iido badan oo ay helayso maadaama ay weerar gaadmay soo qaado kadibna ay markaas qabsato hub iyo gaadiid dagaal oo ay si nabadgelyo uga rarato deegaanada ay duulaanka ku qaado waxaa jira dad badan oo iyagu qaba shaki iyo tuhun ku saabsan in dawladda federaalka Soomaaliya ayba wax ka ogtahay daabulida shabaab ay daabulanayaan hubka iyo gaadiidka yaala xirooyinka ciidanka maxay dawladda federaalka Soomaaliya cashar uga baran la'dahay soo laabashada weerarada si kale hadii loo dhigo shabaab waxay inta badan weerarada soo qaadaan saacad isku mid ah oo xilliyadaas dabcan dhammaanba weerarada ay qaadeen lagu tilmaamaa kuwo isku mid dhacay marka laga reebo hal ama laba weeraradaasi waa xilliga salaada subax markii laga baxo kadib oo ay markaas ku jarmaadaan ciidanka dawladda gaar ahaan deegaanka markaas ay ku ogihiin inay ka soo qaadan karaan hub tiro badan dhammaan deegaanada ay weeraraan ma ahan kuwa ay ku dilaan oo kaliya askar iyo saraakiil laakiin waa kuwa ay sidoo kale ka soo rartaan hub iyo gaadiid tiro badan taasina waxaa la leeyahay shabaabku waxay helaan inta badan xogta hubka tirada badan ee yaala deegaanka inta aysan weerarin ka hor maxay dawladda federaalka Soomaaliya ciidamadan ugu daabuleysa gobolka Galgaduud hadiiba shabaab subax waliba ay u soo shaqo tagayaan dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in dawladda federaalka Soomaaliya wali la shaqeynayo la leedahay kooxda Al-Shabaab isla markaana hubkan ay shabaab ku qaadanayaanba uu yahay mid dawladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay hadiiba ay sidaasi tahay maxaa loo hodayaa oo markaas loo dhibaateynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu loogu sheegayaa markaas inay dagaal la galaan kooxda Al-Shabaab taasina waa su'aalaha sida weyn la isaga weydiinayo baraha bulshada weerarkii ugu dambeeyay Masagwa ayaa noqday kii ugu saameynta badnaa ee xitaa gelgelay baraha bulshada dawladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in weerarkaasi ay markaas ku dishay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab xitaa kuwa firxad ahaa oo dagaalka kadib baxsadayna ay kaga daba tagtay duurka oo ay markaas khaarijisay walow aysan soo bandhigin meedad iyo weliba dhaawacyo shabaab ka tirsan sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay gacanta ku leedahay gaadiid dagaal iyo weliba hub markaas ay ka carareen kooxdii shabaab ee weerartay Masagway laakiin si la mid ah shabaabka sidii u soo bandhigeen dawladda federaalka Soomaaliya uma aysan soo bandhigin wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al-Cadaala ayaa dagaalka dhicitaankiisii kadib qoraal Facebook-giisa ku qoray waxa uu ku sheegay in dagaalkaasi shabaab lagu jabiyay jab xoogan lagu gaarsiiyay dawladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in saddex askari oo kaliya ay markaasii kaga dhaawacmeen dagaalkaasi laakiin sheegashadiisaasi kadib si weyn ayaa baraha bulshada loogu faafiyay sawirrada saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka kuwaas oo iyagu la xaqiijiyay inay ku dhinteen weerarkii ka dhacay Masagway shabaab waxay sheegeen inay dilin askar badan meedadkoodiina waa ay soo bandhigeen hub tiro badan oo ay qaateen sidoo kale waa ay soo bandhigeen laakiin dawladda federaalka Soomaaliya sheegashadeeda waxay ku ekaatay oo kaliya mid afka ay ku soo koobtay dhammaan shabaab weeraro isdaba joog ah ayay ku qaadayaan dhulkii iyaga horey looga saaray gaar ahaan dhulka ay ku toomayaan in hub iyo gaadiid ay qaadan karaan markaas ay yaalaan dawladda federaalka Soomaaliyana cashar waa ay ka baran la'dahay soo laabashada weeraradaasi waxaa suuragal ah dadka qaar leeyihiin in dawladda federaalka Soomaaliya ay markaasiba dabcan weli gacan saar la leedahay kooxda Al-Shabaab